bishii 27-deedii 2012 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Siilaanyo ayaa markii ugu horeysay intii ka dambeysay markii loo doortay hoggaaminta qaranka waxa uu labada gole ee baarlamaanka guurtida iyo wakiilada ka horjeediyey khudbad sanadeedka dastuuriga ah oo uu ku faahfaahiyey duruufaha uu maamulkiisu dhaxlay iyo qorshayaasha waxqabad ee xukuumaddiisa u garwadeenka ka yahay ku tala jirto inay dalka ka hirgeliso sanadka 2012. Si aad u fahantaan arrimaha, waxaan marka hore dulmar kooban ka samaynayaa duruufaha adag ee maamulkayaga la kowsaday. Waxaan dhaxalay khasnad badan oo ay dul hoganayaan deyma xaddaaf ah oo dhan 7 bilyan oo shilinka Soomaaliland ah, una dhiganta 12 milyan oo dooran. Lacagtaas oo isugu jirtay 1-4 bilood oo mushaahar ah oo aanay shaqaaluhu qaadan, 2 kharash dowladeed sida shidaal, dayactir, isgaarsiin, nal iyo biyo iyo wixii la mid ah oo aan la bixin, taas oo ay dheereed lacagtii dalka u taallay baanka dhexe oo dhan in ku dhow 11 bilyan oo shilin iyo in ka badan 2 milyan oo dollar oo la waayey. Duruufaha adagii waxay shaqaalaha dhaxalsiiyeen in aanay shaqayn wax ka badan 3 saacadood maalintii. Dhulboob, wadooyin burbursan, cusbitaallo liita, waxbarasho tayo hooseysa, iyo shacbi aan midaysnayn oo aan inta badan xukuumaddooda ku xidhnay. Dhibaatooyin kale oo aan dhaxalay weli qabyar ah waxaa ka mid ah cadaalad darro baahsan, warbaahinta qaranka khaasatan idaacadda qaranka oo aan dhaafin caasimadda, shaqo la'aan ballaaran oo da'yartii rajo beeshay una dhaqaaqday tahriib iyo tacabir, iyo heshiisyo isburinaya oo lala galay shisheeye iyo sokeeyaba. Si aanu duruufaha adag dalka uga saarno, waxaanu qaadanay tallaabooyin muhiim ah oo lagu waajahayo dhibaatooyinkaas. 1, waxaan ku bixinay dhammaan mushaharkii shaqaalaha dowladda ka baqnaa bil walbana, haatan waanu bixinaa marka ay dhabaato. 2, guud ahaan beyntii qaranka lagu lahaa oo dhan 7 bilyan oo Soomaaliland shiliga aan ku bixinay. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xariga ka jiray briishka 2aad ee caasimadda dalka ee Hargeysa, kaasi oo burburay 24-kii bishii Abriil ee sanadii 2005. Afuritaanka briishka 2aad ee caasimadda Hargeysa oo ku dhawaad muddo 5 sano ah ay ka warsugayeen dadweynaha Soomaaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa, ayaa lugtii ugu horreysay uu kaga tallaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo kadibna ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagaga dhawaaqayay furitaanka rasmiga ah ee briishka 2aad ee caasimadda Hargeysa oo lagu qabtay hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey baahida loo qabay dhammaystirka iyo dayactirka briishka 2aad ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu yidhi, marka ugu horreysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa ah farxad weyn maanta ii ah kulligeenaynoo ah inaynu isugu nimaado xafladan aynu u dabaaldegayno furitaankii briishka Maroodi Sheekh. Briishka oo qiimo weyn ugu fadhiya dalka, magaalada madaxdiisa Hargeysa oo qaybihiisa kala duwan ay isaga gudbi karayaan. Waxaanu kordhinay mushaarooyinkii shaqaalaha iyo ciidamada 100%. Waxaanu ballaarinay qaybta laga dhoofo badaarka Hargeysa, warfaafinta qaranka
waxaanu ka dhignay mid loo siman yahay oo cid waliba iska arki karto halkii markii hore ay ka ahayd mid dhinac keliya u adeegta. waxaanu meesha ka saarnay yooyota ka horab jiray. waxaanu midaynay raadio Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo markii hore madaxtooyada hoos iman jiray. waxaanu soo kordhinay barnaamijyo cusub oo tayo leh sida barnaamijka maqal dadkaaga, kaas oo wax weyn ka taraya isku xirka xukuumadda iyo shacabka. waxaanu dayactir iyo dib u habeyn ku samaynay dhismaha qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaanu dib u kicinay 12 mashiin oo mashiinadii madbacadda qaranku ku shaqaynaysay. waxaanu la suurto gashay inay daboosho hawsha daabacaadda dowladda. waxaanu ka dhisnay madaarka Berbera terminal cusub oo laga dhoofo. waxaanu dayactiray dhabaha dayuuradaha ee Berbera. waxaanu abuuray guddidii maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo yaanaan awood buuxda siinay. annagoo sugayna ammaanka qaranka, waxaanu gacanta ku dhignay dad ku hawlanaa talaal argagixiso iyo xasilooni darro inay ku fuliyaan dalka. sidoo kale waxaanu samaynay guddiyo ka shaqeeya nabadgelyada ilaa heer xaafadeed. annagoo la dagaalamayna tuugada, waxaanu qabqabannay sharcigana marinay ku dhowaad 200 oo qof, kuwaasoo lagu helay falal tuugo iyo mukhaadaraad, taasoo hoos u dhigtay falal debiyadii dhici jiray gaar ahaan caasimadda. waxaanu baabiinay guddida nabadgelyada ee xukunka degdeg ah u qaadi jirtay si aan sharciga ku fadhiin. waxaanu diyaarinay miisaaniyad sanadeedka 2011-ka, taasoo dakhliga oo daraskiisu yahay lacag ka badan 500 oo bilyan, taasoo marka la barbar dhigo miisaaniyadii kal hore ka badan 700%. ku talagalka waxqabad ee dowladdu wuxuu hirgelayaa marka cashuur la helo. haddaba si loo kobciyo dhaqaalaha dowladda, waxaa soo socda diiwaangelin iyo tirakoob lagu sameeyey meheraraha iyo daaraha magaalooyinka waaweyn. waxaanu kaloo diyaarinay qaabkii lagu ururin lahaa cashuurihii baaqan jiray. waxaanu bedelaynaa sanadkan lacagta gimbaarta ah ee gobollada bariga dalka lagu isticmaalo oo muddo dheer dalka iyo dadkaba dhibaato ku haysay. ka dhisaynaa madaarka Hargeysa dhabbe cusub oo heer caalamiya ah oo ay dayaaraduhu ka hadaan. sidoo kalena waxaanu dhisabayaal qalabayn iyo qurxin ku samaynaynaa madaarada Hargeysa iyo Berbera, taasoo suurtagelin doonta in dayaaradaha waaweyne habeen iyo maalinba kasoo degaan kana duulaan madaarada. mashruucan waxaa ku bixi doona lacag dhan $10 milyan oo doolarka Maraykanka. waxaanu kor u qaadaynaa xiriirka aanu la leenahay wadamada jaarka. waxaanu ka hawlgelinaa sida aanu xidhiidh dhow ula yeelan lahayn wadamada carabta iyo kuwa islaamka. annagoo kor u qaadaynaa xafiisyada wakiilada Soomaaliland ee dibadda, iyadoon ognahay ahmiyadda ay Soomaaliland u leedahay in ictiraaf buuxa la helo. waxay xukuumadda geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa sidii ay Soomaaliland aqoonsi uga heli lahayd beesha caalamka. waxaanu tegaynaa madal kasta oo danta Soomaaliland ku jirto. waxaanu ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliland guda iyo dibadba inay ka qayb qaataan ololaha aqoonsi raadinta Soomaaliland, iyadoo aynu ognahay doorka muhiimka ay ku leeyihiin dib u dhiska qaranka Soomaaliland. ballanqaadkaygii hore wuxuu ahaa inaanu ogolaanayno furashada ururada siyaasadeed sida sharciga waafaqsan. wax iska bedelayna ma jiro ballanqaadkaygii. hase yeeshee arrintan waa mid u baahan wadatashi iyo tala qaran, sidaa awadeed annagoo ku joogna dhaqankeennii ahaa tala wadaagga waxaanu dhaqso uga yeelanaynaa tala qaran. xukuumaddu waxay ku timid hannaan dimuqraadiya iyo doorasho xor iyo xalaal ah. waxaan dulqaad u leenahay dhaliilaha toosinta ee nala soo jeedinayo. hase yeeshee saxaafadda laftigeeda waxaa looga baahan yahay mas-uuliyad iyo biseer xirfadeed.
waxaan u soo jeedinaynaa dowladda caalamka inay garwaaqsadaan rabitaanka iyo xaqa ay u leeyihiin shacbiga Soomaaliland ayaa ka tashiga madaxa bannaanidooda. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa qaramada midoobay, dalalka deeqbixiyayaasha ah iyo hay-adaha samafalka ah inay si mug leh noogala qayb qaataan dibudhiska qarankan u gudbay marxaladii horumarka. Bishii 2019 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Siilaanyo ayaa markii ugu horreysay intii ka dambeysay markii loo doortay hoggaaminta qaranka waxa uu labada gole ee baarlamaanka guurtida iyo wakiilada ka horjeediyey khudbad sanadeedka dastuuriga ah oo uu ka faahfaahiyey duruufaha uu maamulkiisu dhaxlay iyo qorshayaasha waxqabad ee xukuumaddiisa uu garwadeenka ka yahay ku tala jirto in ay dalka ka hirgeliso sannadka 2011. Si aad u fahantaan arrimaha, waxaan marka hore dulmar kooban ka samaynayaa duruufaha adag ee maamulka iyaga la kowsaday. Waxaan dhaxalay khasnad badan oo ay dul hoganayaan deymo xaddaaf ah oo dhan 70 bilyan oo shilinka Soomaaliland ah, una dhiganta 12 milyan oo dooran. Lacagtaasoo isugu jirtay 1-4 bilood oo mushaahar ah oo aanay shaqaaluhu qaadan, 2 kharash dowladeed sida shidaal, dayactir, isgaarsiin, nal iyo biyo iyo wixii la mid ah oo aan la bixin, taas oo ay dheereed lacagta dalka u taalay baanka dhexe oo dhan in ku dhow 11 bilyan oo shilin iyo in ka badan 2 milyan oo dollar oo la waayey. Duruufaha adagi waxay shaqaalaha dhaxalsiiyeen in aanay shaqeyn wax ka badan 3 saacadood maalintii. Dhulboob, wadooyin burbursan, cusbitaallo liita, waxbarasho tayo hooseysa iyo shacbi aan midaysnayn oo aan inta badan xukuumaddooda ku xidhnay. Dhibaatooyin kale oo aan dhaxalay weli qabyar ah waxaa ka mid ah cadaalad darro baahsan, warbaahinta qaranka khaasatan idaacadda qaranka oo aan dhaafin caasimadda, shaqala'aan ballaadhan oo da'yartii rajo beeshay una dhaqaaqday tahriib iyo tacabur, iyo heshiisyo isburinaya oo lala galay shisheeyada sokeeyaba. Si aanu duruufaha adag dalka uga saarno, waxaanu qaadanay tallaabooyin muhiim ah oo lagu waajahayo dhibaatooyinkaas. 1, waxaan ku bixinay dhammaan mushaharkii shaqaalaha dowladda ka baqnaa, in walbana haatan waanu bixinaa marka ay dhabaato. 2, guud ahaan dayntii qaranka lagu lahaa oo dhan 70 bilyan oo Soomaaliland shiliga aanu ku bixinay. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xadhigga ka jiray bridge-ka 2aad ee caasimadda dalka ee Hargeysa, kaasi oo burburay 24-kii bishii Abriil ee sanadii 2005. Afuritaanka bariishka 2aad ee caasimadda Hargeysa oo ku dhawaad muddo 5 sano ah ay ka warsugayeen dadweynaha Soomaaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa, ayaa lugtii ugu horreysay uu kaga tallaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo kadibna ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagaga dhawaaqayay furitaanka rasmiga ah ee bariishka 2aad ee caasimadda Hargeysa oo lagu qabtay hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey baahida loo qabay dhammaystirka iyo dayactirka bariishka 2aad ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu yidhi, marka ugu horreysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aa farxad weyn maanta ii ah kulligeenaynoo ah inaynu isugu nimaado xafladan aynu u dabaaldegayno furitaankii
bridge-ka Maroodi-Sheekh. Bridge-ka oo qiimo weyn ugu fadhiya dalka, magaalada madaxdiisa Hargeysa oo qaybiisa kala duwan ay soo gudbi karayaan. Aanu kordhinay mushaarooyinkii shaqaalaha iyo ciidamada 100%. Waxaanu ballaarinay qaybta laga dhoofo badarka Hargeysa. Warfaafinta qaranka waxaanu ka dhignay mid loo siman yahay oo cid waliba iska arki karto halkii markii hore ay ka ahayd mid dhinac keliya u adeegta. Waxaanu meesha ka saaray yoyota ka horeba jiray. Waxaanu midaynay Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo markii hore madaxtooyada hoos iman jiray. Waxaanu soo kordhinay barnaamijyo cusub oo tayo leh sida barnaamijka Maqal Dalkaaga, kaas oo wax weyn ka taraya isku xirka xukuumadda iyo shacabka. Waxaanu dayactir iyo dib u habeyn ku sameynay dhismaha qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu dib u kicinay 12 mashiin oo mashiinadii madbacadda qaranku ku shaqaynaysay. Waxaanu la suurto gashay inay daboosho hawsha daabacaadda dowladda. Waxaanu ka dhisnay madaarka Berbera terminal cusub oo laga dhoofo. Waxaanu dayactiray dhabaha dayuuradaha ee Berbera. Waxaanu abuuray guddidii maamul wanaagga iyo la dagaalka musuqmaasuqa oo yaanaan awood buuxda siinay. Annagoo sugayna ammaanka qaranka, waxaanu gacanta ku dhignay dad ku hawlanaa falaal argagixiso iyo xasilooni darro inay ku fuliyaan dalka. Sidoo kale waxaanu samaynay guddiyo ka shaqeeya nabadgelyada ilaa heer xaafadeed. Annagoo la dagaalamayna tuugada, waxaanu qabqabannay sharcigana marinay ku dhowaad 200 qof, kuwaasoo lagu helay falal tuugo iyo mukhaadaraad, taasoo hoos u dhigtay falal dambiyadii dhici jiray, gaar ahaan caasimadda. Waxaanu baabiinay guddida nabadgelyada ee xukunka degdeg ah u qaadi jirtay si aan sharciga ku fadhiin. Waxaanu diyaarinay miisaaniyad sanadeedka 2011, taasoo dakhliga oo doorarkiisu yahay lacag ka badan 500 bilyan, taasoo marka la barbar dhigo miisaaniyadii kal hore ka badan 70%. Ku talagalka waxqabad ee dowladdu wuxuu hirgelayaa marka cashuur la helo. Saddex, haddaba si loo kobciyo dhaqaalaha dowladda, waxaa soo socda diiwaangelin iyo tirakoob lagu sameeyey meheraraha iyo daaraha magaalooyinka waaweyn. Waxaanu kaloo diyaarinay qaabkii lagu ururin lahaa cashuurihii baaqan jiray. Waxaanu bedelaynaa sanadkan lacagta gimbaarta ah ee gobollada bariga dalka lagu isticmaalo oo muddo dheer dalka iyo dadkaba dhibaato ku haysay. Ka dhisayna madaarka Hargeysa dhabbe cusub oo heer caalamiya ah oo ay dayaaraduhu ka hadaan. Sidoo kalena waxaanu dhisabayaal qalabayn iyo qurxin ku samaynaynaa madaarada Hargeysa iyo Berbera, taasoo suurtagelin doonta in dayaaradaha waaweyne habeen iyo baaliba ka soo degaan kana duulaan madaarada. Mashruucan waxaa ku bixi doona lacag dhan $10 milyan Mareykanka. Waxaanu kor u qaadaynaa xiriirka aanu la leenahay wadamada jaarka. Waxaanu ka hawlgelinaa sida aanu xiriir dhow ula yeelan lahayn wadamada carabta iyo kuwa Islaamka. Anagoo kor u qaadaynaa xafiisyada wakiilada Soomaaliland ee dibadda, iyadoo aan ognahay ahmiyadda ay Soomaaliland u leedahay in ictiraaf buuxa la helo. Waxay xukuumaddu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa sida ay Soomaaliland aqoonsi uga heli lahayd beesha caalamka. Waxaanu tegaynaa madal kasta oo danta Soomaaliland ku jirto. Waxaanu ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliland gudaha iyo dibadba inay ka qayb qaataan ololaha aqoonsi raadinta Soomaaliland, iyadoo aynu ognahay doorka muhiimka ay ku leeyihiin dib u dhiska qaranka Soomaaliland. Ballanqaadkaygii hore wuxuu ahaa inaanu ogolaanayno furashada ururada siyaasadeed sida sharciga waafaqsan. Sharciga waafaqsan wax iska bedelayna ma jiro. Ballanqaadkayga
hase yeeshee arrintan waa mid u baahan wadatashi iyo tala qaran sidaa awadeed annagoo ku joogna dhaqankeenni ahaa tala wadaagga waxaanu dhaqso uga yeelanaynaa tala qaran xukuumaddu waxay ku timid hannaan dimuqraadiya iyo doorasho xor iyo xalaal ah waxaan dulqaad u leenahay dhaliilaha toosinta ee naloo soo jeedinayo hase yeeshee saxaafadda laftigeeda waxaa looga baahan yahay mas-uuliyad iyo biseer xirfadeed waxaan usoo jeedinaynaa dowladaha caalamka inay garwaaqsadaan rabitaanka iyo xaqa ay u leeyihiin shacbiga somaliland ayaa ka tashiga madaxa bannaanidooda sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa qaramada midoobay dalalka deeqbixiyayaasha ah iyo hay-adaha samafalka ah inay si mug leh noogala qayb qaataan dib u dhiska qarankan u gudbay marxaladii horumarka.